ciidamada Itoobiya oo qayb ka ah howlgalka midowga ADMIS ee ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gada ayaa waxa ay soo farageliyeen dagaal beledkii dhawaan ka dhacay degmadaasi kadib markii amniga guud ee degmadaasi ay ku wareejisay maamulka Jublan. ciidamada Itoobiya ayaa door muhiim ah ka qaatay sugidda amniga dadaaladii nabadeed oo halkaasi ka waday madaxweyne ku xigeenka maamulka Jublan Maxamuud Siid Aadan kadib markii lagu wareejiyay amniga guud ee degmadaasi. sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa isku ballaariyay qaybo ka mid ah degmada Luuq si markaasi halkaasi mar kale ugu dhicin dagaal beled. kulankan ayaa looga hadlay xaaladda amniga dagaalada ka socda deegaanada Jublan ee lagu ciribtiray Al-Shabaab iyo qorshaha bixitaanka ciidamada ADMIS ayaa lagu yiri war kooban ay soo saareen saraakiisha amniga Jublan. kulankani ayaa looga hadlay xaaladda amniga howlgallada ka socda deegaanada Jublan ee lagu ciribtiray Al-Shabaab iyo qorshaha bixitaanka ciidamada ADMIS ayaa lagu yiri war qoraal ah ay Jublan ka soo saareen shirkaasi. dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jublan Maxamuud Siid Aadan ayaa guddi u xil saaray hantidii ku burburtay suuqa weyn ee degmada Luuq gobolka Gado. caafimaadkaaga waa muhiim inaad hesho dhaqtar khibrad sare leh. ku soo dhawow Umma Hospital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay, waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor waliba. waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horey u soo fuliyay kiisas badan oo guuleystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn, waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyay qalliimo badan oo guuleystay, dhakhtarka qalliimada guud iyo labiskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo ka daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. haddaba iga hoo bishaaradan, maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. ka faa'iidaysu fursadan oo hadda soo booqo khubaradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raali geliya. naga soo wac ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.